guddidata kulaynta abaara ee gobolka Sanaag ay weheliyaan bara saafka gobolkaasi iyo maayirka degmada Ceer Gaabo ayaa deeq raashin oo dhan 2000 oo qoys kala wareegay ganacsada Ibrahim Maxamuud Maxamed Ibrahim Calanle taasi oo bixinteeda u soo wakiishay ganacsada Jaamac Omar Said deeqdan raashinka oo isugu jirtay bari saliid timir baasto iyo gab kale ayaa waxa ganacsadahani kaga qayb qaadanayay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sanaag waxana deeqdan guddida abaaruhu u qaybiyay in qoysas isugu soo guuray deegaanada dagaar dhaban dhigay iyo deegaanka kale oo hoos yimaada degmada Ceer Gaabo ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay ganacsada Ibrahim Maxamuud Maxamed Ibrahim Calanle halkan maanta munaasabadan halkan idiga muuqatay raashinkan la bixinayo waxa bixiyay walaalkeen Jaamac Omar Said raashinka ka kooban bariiska iyo baastada iyo saliida iyo biiniska iyo timirta ee reeqoys waliba leeyahay 54 kilogram oo suuq qaybsan noocyada waxaan ku wareejinayaa oo qaybinaya 2000 ee qoys ee qoyskiiba 54 kilo guddida abaaraha gobolka Sanaag iyo maamulka degmada iyo gobolka igana gudoomiye Ilaahay waxaan ka baryaynaa halku ka soo saaray in Ilaahay xasanad ugu bad gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdi Casiis Sheikh Ismaaciil ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaan u mahadnaqaynaa ganacsada Jaamac Omar oo raashinkaas 2000 oo qoys oo noocyada la hadda laga warbixinayay ah ugu soo deeqay gobolka Sanaag ee waa ka gudoonay insha Allah ta'ala goobtan hadda aynu joogno goobta dagaar waxa lagu rogay 544 qoys ayaa lagu rogay oo ah deegaanka isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka loogu yimid isugu jirta waa raashinka aad aragtaan waa ka gudoonay qaybaha kalena insha Allah ta'ala gobolka intiisa kale ayay kala gaadhay oo waxna hadda la soo dejiyay waxna insha Allah ta'ala hadda aan ku sii soconaa mahad celinaya ganacsadaha sida dhaqsaha uga soo jawaabay abaaraha iyo baahida ka taagan gobolada Sanaag midda labaad waxaan leeyahay raashinkaasi hadda dabadeed yaala iyo ka dambe aanu qaybin doonaba si amniga lagu maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa dhankooda ganacsadaha deeqdan soo bixiyay uga mahad celiyay Jaamac Omar Said waxaad ay u tahay mar walba in si degdeg ah u soo gaarsiiyo gobolka Sanaag waxaanu leenahay marka dhibaato timaado ilaa miisaanka xasanadka ugu dar dambigiisa iyo kiwaankiina Allah ku dhaaf isagana waxaan leenahay shaasan kugu ducaynaynaa ganacsadaha kale iyo muxsiniinta kalena waxaanu leenahay Jaamac Omar ina ku daysan aan rajeynin ummaddan halka deganna waxaanu leenahay si wanaagsan bay noo ballanaa soo guufsan soo dhaweysaan bay noo ballanaa ganacsataha Omar Jaamac Omar oo uu wakiil u yahay Ibrahim Cayen Maxamed Maxamuud Calanle waxaynu leenahay 2000 ee qoys ee raashinka ee aad noo keentay jazaakumullahu khayran jazaa ilaahay ka abaalmariyo waxaanu rajaynaynaa wax badan oo kale inaad keeni doonto haddii Alle uu idmo insha Allahu ka maalin yacni waqti karsanaya iyo ka laba karsanaya iyo ka aan waxba karsanayn baa la doonayaa in la siiyo mudnaanta dadkaasiya qaar ka mid ah dadka deeqdani loo qaybiyey ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyay ganacsade Omar waa u mahad celinaynaa shirkadda raashinka noo qaybinayso noo timi Ilaahay ha wanaajiyo dadka xooli cuntay beeleen dameeri dadka way ka baqtiyeen haraad baaba laayay dadka in si aada ilaa xada dadka loogu soo dadaalo xooluhu wallaahi waa baxaan habeen kasta loo yaari waa jiif waa asi kastaba ha ahaatee guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceer Gaabo waxay intii ay deeqdani deegaanadaasi ka qaybinayeen si qoto dheer ugu kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanadaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsa